وحان وباقيا مدحويني سعيد عبد الله دني سعيد قرح إن أطلابة عطني نتاك قاضه وحاوية ندفو دي استيالة وحكومة دي جرتي مدحوينها وكاها سعيد عبد الله دني كسوهر جيسدي باشانا لي مدالس سياسي سياسي كسوهر جيدو وزدلاي وشعب كله سكولة ميناي الله يا معلم كذا سنوين بدأ كنا له وحنوش شيء جاي رجعوا إن أنا تاجر إن أنا مرة نبى تاجر ولا دري ولا متكلم وح ماشي يا لو وح وين ورانوا وحي ودقات يا ودقات ما يدي ده حدا لك سعيد أنا وح ولا يا وح أنا ودقات بدلنا وح إلا ده سياسيين ترى بدلنا وح إلا ده ورنيا وح بدلنا وارد الحين بدلان وانا مسير كو مسير كده ايدا اسكاله لحظه دق دقال كاسنه وشرع الدر مت كستا او سومالي كدعانه وشرع الدر ولي قسنا شرع الدر هاي ادنا شرع الدر هاي مقاله غرب عاصمه مملكه بنتلان وحا غودو كبلابته حبه تاسو هاتن درين كده عم برساسه لغا مقلا غودها محافظها كلا دوغن مقاله غرب اسلام مركان دقال كو دحيا عيدمه تابعسن سياسيته معارضكا يسو كلا عيدمه كلا تابعسن حكومته سعيد عبد الله الدني إذا سعد الله صعد أفي حسردها أم بحيس ذي جثة تاسو قدامين قدو حبطوا يكبر لعبة قدام من قال الجري عاصمة بعد بنت له هذا بقى عارف إنه يشعر كم قال من إيش عاصمة ذلك هاي اللي لحق عنهم وقلبيات يبيع اسمس أنا قالوا حكوا الدنيا رفيع وكو عدن سيدا لو قدم لك رحلات كتا عن هي تقال كانت كسر عنها يبقى هذا جري عاصمة ما ملك بنت له أي واحد لو قبى يعني سياسيين تستيدن بنت له سي لاترو شعب كو عندي على الله ضاي باشنا لي مدالس سياسي سياسي كسور جد وزدلاي وشعب كله سكولة ميناي الله يا معلم كذا سنوين بدأ كنا له وحنو الشيء جاي رجعوا إن أنا تاجر إن أنا مرة نبى تاجر ولا دري ولا متكلم دتك شعب كا عدي أي لك على سفتان دجال كا سمرد ما ناي وهو يحب يردو فرنا وكجدبا متكلم فرنا marka waxaan kula talinayaa shacabka degan magaalada Garoow inay gacmaha is qabsadaan ay diidan hadalkooda waaye marka siyaasiinta is diidan maxaa looga baahan yahay si loogu turo dadka shacabka xaafadaha ka qaxaya ee dhibaato isoo gaaris niyo siyaasiinta is diidan waa habaari shacabkaas dib ka galay mana ogol inay garaabaan laakiin waxaan kula talinayaa in maanta ay taagan tahay marka shacabka heshiin lahayn ay kamidoob lahayn kuwa ku hoggaamiya siyaasadda sida qaldan waay marka haddii xabadaana ay sii socotay garab hadda ka bilaabato marka maxay ku dambayn doontaa isleeda adigaan ilaahay idinkiisu wax dhow istaagaysaa ilaahay idinkiisu istaagaysaa ilaahay ka joojiyo laakiin mar walba oo soo noqono waa go'ane waxa waa sii u bilaabato waa baasaan waay si isan u soo laa marka maxaa loo baahan yahay in laga hortago dadku inuu ka hortago dadku inuu joojiyo ayaga ay joojiyaan maarag taageerada taasay u baahan tahay waayay marka talada ugu dambeysa u jeedinaysa siyaasiyiinta Puntland ee madaxweynaha iyo siyaasiyiinta kale isliidanba waxaan u soo jeedinayaa inay duceystaan oo Ilaahay baryaan oo iska daayaan dhibaatada taasay u soo jeedinayaa ala umasa ala mudan kalaasaha ka wada waxa weeye waa aara jaambaal dhaha waxaana madax u ah faroole iyo qolo uu wato oo ima hoolay anagu u bixinay daawnaha shacabka ee Puntland ima hoolay baan u naqaanaa een qadaraas ay ka soo qaateen meelo kale beenan ka wadaanin iyo qadaraas iyo lacag ay soo qaateen say u burburiyaanin Puntland iyo caasimada iyo gobolka Nugaal say u kala qaybiyaan marka waxaan u baaqayaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani Saciid Qurux in uu talaabo cad nidaa ka qaado oo waxa weeye nidaa fudaystayaala oo xukuumadii jirtay ee madaxweynaha uu ka ahaa Saciid Cabdullaahi Dani ka soo horjeesaday ee caasimadii Puntland maalin kasta la soo galaayo qoryo looma dul qaaran karo waxaan u baaqayaa marka isimada sida Islaan Maxamed Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Sultan Garaase iyo Nabadoonada Nugaal iyo Sultan Cabdullaahi Sultan Ismaaciil Sultan Yuusuf
سلطان عبد الله اسماعيل شوكان او نوغال كل واحد او باقيا اني نتاس اي ميل كساران قبل كنوغال هديك كله اي كهر لحدان انا وحان وقنا هدا اي هور تاغيهين داني قروح اي حكومة دي سي او الى اي ولا هدد بان ولا سارينا نتاس ولا هدد مكوب تاغيان حبت بي وحكومة غلايان اما فرولي اما هولي وحكومة غلايان حبت وحاويه حتى كهر بابو ساسو اما ديانا ساسو كله فوضا كبلابين الا ايو بقر كبه قارتي وحالا يري زعيد عبد الله الدني مدحوينها بطلع نو قاري وروي ديدين حبت بي وحكومة غلايان حبت بي وحكومة غلايان تان وحان ديه لاي دقال كميش اسكا سعود نمك السياسينا سياسي اسكو شاقة اني والبابا وحو ربا ميسان كوكو بدان انو اسوكو غاتو war Soomaali oo siday jacashahay in meeshaas laga qabto diyaar u maahin xitaa wax kale iska daay madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Puntland ma ogolo inuu waxa dhaxda dhigo oo Puntland dhaxda u dhigo ma ogolo Saciid Dani wuxuu taagayay warkiliga jawaanka leegu shubo siyaasinta Puntland waxa ay leedahay war dhaxda dhig siyaasada Soomaali Puntland dhaxda dhig dhaxda markaanu dhigto ka bacdi baadana la ku dilo wada tartamaya xisbiyada la furay asna wuxuu taagayaa waxaas noo intaas buu taagayaa macnaheedu dagaalkana waxa kalifaya nin kasto siyaasiyaba wuxuu rabaa inuu asagu codadka ugu badan helo majority-ga uu ka noqdo waye ee sala socnaba Puntland ee golaha deegaan doorasho qof xidada ka dhacday saddex degmo garow ee ka mid ah dhineed marka iyadoo la sugay in doorasho halka laga qabto maxay tahay sababta looga doorbiday in xabad ay ka dhacdo magaalada garow والله يورت هو أرين هذه هذا حن صدّن دقمو أيه كده عدي دورشة بدلاً سيدا أنو الله سعنه صدّن دقمو أيه كده عدي وان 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 مصيبة سومالي ده نهاية سات قاسة ترى أفريقيا نهاية سات أدل سومالي ده والله قلوا الغسل لبنا قبا معنا عذر كل يرادو كرسي جعيل مركا دبعت هذا أقوين مش أسمان تهاية سات معنا بدلاً سيدا تيا يترى لوجو جاي waxa codey oo sodon ka degmo ka codey wax aad u yar ahaan markii la fiirsho wixii aan ka filaynay iyo wixii maartay ku soo baxeen wax aad u yaray noqdeen hadana to waxa meesha yaalo waxa way war aanu ah wixii wada qaato iyo aad wada qaadamaydeeda dhaxda dhig saciidana wuxuu leeyahay waxa aanu ah wada qaato Puntland waxa leedahay siyaasinta Puntland waxa leedahay warna yahay waxa Puntland waa dhaxayn Puntland oo dhanay masir ku masir kida ayda iska leh dhaxda dhig magarad intaas Puntland dagaalka ku kalifaysa marka Saciid Dani inuu tu tanaasulo qof iyo cod sax ah qabto sodon degmo waxa ka dhacay wax aad u yar ahaan soo wax garatay ma marka sodon degmo way inta af saddex degmo inta ka coday ilaa inay codayso ay sodon degmana ka codayso wax macquula ma hadii aad waxaan u dhaylay dagaalkaasna waa sharci darro mid kasta oo Soomaali ka dhacana waa sharci darro weligiisna sharci darro waay adana sharci darro waay ki illa ya maxamed siyaad barre aniga isi oo ah Soomaalidu marka aniga isi ka gudubto ya meeshaan wax ka qaba kara dalka ayaa wax ka qaba kara la yiraa si kasta haa dagaalkan haata ka bilowday magaalada Garowe caasimadda maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya xilli maalmi la soo dhaafay ciisado ay ka taagneen gudaha magaalada Garowe isla markaana ay soo dhaafiyeen saacad la soo dhaafay ciidamo sheegay inay diidan yihiin wax ka beddel lagu sameeyay dastuurka maamulka Puntland halka xaafadaha qaarkood ay jeegeen ciidamada daacadda ah madaxweynaha Puntland sida Cabdullaahi Dani kuwaas oo sheegay qodobada in la furayo kulankii golaha wakiilada maamulka Puntland balse ugu dambeyn xabad ay ka bilaabatay dhaxdooda ee magaalada Garowe Qaasim Ibrahim Cadaan TV ga SMS Muqdisho shirkadda isgaarsiinta Soomaaliya. ka cusub